magaalo ganacsiyeedka ku taalla xuduudka u dhexeeya somalilan iyo etoobiya ayaa waxaa maanta si mug iyo miisaan leh looga dabaaldegay xuska maalinka la soo noqoshada qaranimada jamhuuriyadda somalilan ee ku asteysan 18 May. waxaana dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalo ganacsiyeedka degmada taqwo jaale ay ku soo gaafwareegeen magaaladaasi taqwo jaale iyagoo oo gabagabadiina isugu soo biyashabtay garoonka weyn ee ku yaala bartamaha magaalada ganacsiyeedka degmada taqwo jaale. waxaana halkaasi dadweynihii isugu soo ururay fagaarahaasi kala hadlay. waa cilmi maxamed jaamac fogan aragga xorta star tv magaalada taqwo jaale.